intaa wuxuu la qayliyaa dangada buursi baan wadaa ama danta ree awdal baan wadaa oo maxay tahay iskaga oohiyaa dumarka oo dumarkoodan iskugu yeeraa oo dumarkoodan soo shiday laakiin maxamed abiib waa ninka kaliya ree awdal u qaylo badan haddana wax bilaa aadan haysta u qaylaya maalintii uu ka yimid waad ogeydeen hargeysa uu maxay tahay boorima lagu soo dhaweeyay ilaa dila dadku istaba taxnaayeen maatida iyo ciyaalku ay banaanka u taagnaayeen xaqan anagu lahayn ma wuxuu noqday waxaan salaamayaa maxamuud xaash ayuu gaari dushi kan intuu ka dul boodbooday wuxuu noqday maanta laba urur oo ree awdal oo sharaxan inuu orar urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday maanta shirkeena jiraad wuxuu daaran yahay siyaasiyiinta ree awdal maatida iyo haweenka ku beer la xawsanaya waxaan inoo raadinayaa goboladeena xaq loo raadinayaa goboladeena inuu wuxuu rabnaa goboladeena inuu wuxuu soo ridaynaa ee dantooda ku dhex wata ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo siyaasi walba oo ree awdal kasoo jeeda dantiisu wataa shacabkana wuxuu ugu sheekaynayaa dantii gobolka awdal baan wadaa iyo intii kasoo jeeday beelweynta gada buursi matalan iminka kaba soo qaad inankan maxay tahay xildhibaan maxamed abiib intaa wuxuu la qayliyaa dangada buursi baan wadaa ama danta ree awdal baan wadaa oo maxay tahay iskaga oohiyaa dumarka oo dumarkoodan iskugu yeedhaa oo dumarkoodan usoo shiday maxamed abiib waxa ugu soo dhowe tuuladii laga soo duurtay ee ruqi uu ka dhex cooyay maalintii dabeed kumuu noqon maalintii laga soo doortay baa ugu dambeysay maalintii dambe uu maxay haytay awdal yimid uu yidhi ree awdal oo idinka dartiin baa laydi dilayaa ama idinka dartiin baa waxaan laygu hayaa inayna waxba ka jirin manu sheegaya shicibka ninka raggii markuu wax diidayo wuxuu leeyahay inuu doonaa qurux badan laakiin maxamed abiib waa ninka keliya ree awdal u qaylo badan haddana wax bila aadan haysta u qayliya waxaan u sheegayaa shicibka ree awdal iyo haweenweynaha ree awdal haddii ay dhab ka tahay maanta maxamed abiib wuxuu u qayliyeyey dee awdal laba urur bay leedahay labada urur ayuu mid soo saari laha inta urur kale oo 7 sano hadda marka la sugo madaxweynaha soo socda haddana 7 sano kii loo ololayn lahaa oo dad kale leeyihiin intuu maxamed u qayliyeeyo danta gada buursi hadduu wado labada urur ee xaqeena ay inagu leenahay buu maxamed ka hadli lahaa anu inaan kan habarto waan la talinay waxaan leeyahay habar yar oo hinta dumarka aad ku beer laxawsanayseed adigu xildhibaanimo ama wasiirnimo aad ku raadsanayso habar yar waxa kuu dhaama adiga oo yidhaaha ree awdalow aniga gacab qabta oo adiga halay soo saaro wasiirnimadaada iyo waxaad ka hadlayso iyo waxaad adigu doonayso danta ree awdal ee masayrka ree awdal habar yar ha ku hoos qarin baan leh inaa lilaa wayna rajculay bayna dilaya habar yare waxaan leeyahay ree awdalowna ninkaasi hadday daacad ka tahay waxbaan idiin doonayaada maalintii uu ka yimiday waad ogeydeen hargeysa uu maxay tahay boorima lagu soo dhaweeyey ilaa dila dadku istaba taxnaayeen maatida iyo ciyaalku ay banaanka u taagnaayeen wuxuu yidhi xaqan leeyahay xaqi adidiku leedihiin baan idiin rabaa xaqan anagu lahayn ma wuxuu noqday waxaan salaamayaa maxamuud xaash ayuu gaari dushi kan intuu ka dul boodbooday maalintii labaad waa la xidhay waa nuu oynay waa nuu baroonay dareenkii maxay haytay shacabka waa la kiciyey waa la soo daayay ma wuxuu noqday maanta laba urur oo ree awdal oo sharaxan inuu orar urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday dee hadduu doonayo maxamed abiib xaqa reerka iyagoo u doodayo reerka meesha yaalla reerka sii daba yaalla dee maxamed abiib ha sheegto garanaysaa ee anugu waxaan leeyahay nin inaadeerkii maxay haytay waxaa la yidhi nin inaadeerkii geedka ugu jiraa maxay tahay geesi noqon waa maxamed abiib maanta intuu u qayliyo xaqa reerkooga ha u qayliyo xaqa gada buursi ha u qayliyo anagu dumarkii ree awdal haddaanu nahay waxaanu doonaynaa maadaama afka uu ku hadla anu maxay tahay beelweyntaan ka soo jeedo waxaanu doonaynaa waxaanu leenahay inuu ku qayliyo codka madaxweynaha waa laysla ogolyahay codka madaxweynaha waa laysla ogolyahay laakiin codkii ururada maxamed abiib hadduu doonayo dee wax ree gada buursi leyn u hadlayay u lahaa wixiinaan idiin soo goynayaa car ha ka hadlo ururada ree awdal lamid ha raaco maxamed abiib maalintii xildhibaanada maalintii uu muuse warqadda u soo saaray ninkii u dagaalamay cali xaamuud buu ahaa cali xaamuud isagoon u mahad celinin abtigiina ahaa inaadeerkiina ahna garabkiisa isagoon u mahad celinin buu maxay tahay nin kaloo bila aadan u mahad celiyay maxamed abiib uu yidhi maxay haytay hebel baan salaamaya una cali xaamuudna hal kelmada taanki adeer abti waad maasantahay una qoraa mayna adeer ila waa ninkaa u soo baxay taaniyan mashruucii loo soo saaray gobolka awdal ee maxay haytay xildhibaanadii ay gacanta u wada taagay ninkii ugu horreysay wuxuu ahaa maxamed abiib maxay haytay mashaariicdii gobolka awdal loo soo saaray maalintii maxay haytay la qaadayey maxay haytay codka la qaadayey ninkii gacanta ka taagay ka diiday buu ahaa maxamed abiib dantaadaad ku wadataa habar yare shicibkan iyo haweenkanaad dhex ooyeyso
أنا وحن كلها إيه هاي دن تايد هلا يقول راع ده دن رأي أودل موديدة شعب كرأي أودل نسان هرب وقول شيء دن تود وح يكون فرن تهاي يجوا وح أيلي ينصو صارتو الله بدأ أرمت كي أقل ما يمت كي وطن قف ولا اختيار كيس أوصو صارتو لكن محمد أبيب وهم تي حاس كه توتيان لي يحاس كسوة وحنا يا أيوه دنا أويا أدنى وايد السلامي Dal corpo, ti che la mano.